dowladda Mareykanka ayaa khasaare weyn kala kulmaysa dagaalka ka soconaya bariga dhexe ee haatan soconaya muddada ka badan 12 maalmood. Haddii markii hore Mareykanka iyo Israa'iil ay ahaayeen cidda baaruudda iyo gaaska ku shubaysay dagaalka bariga dhexe ka soconaya isla markaasina xiisaha gaarka u qabtay in la burburiyo Iiraan, isla markaasina la galo dagaal aan kala joogsi lahayn ilaa iyo la baabiinayo Iiraan. Haatan wax waliba waxay isku bedeleen xagal aan hore looga filaynin, iyadoo ay muuqanayso inay Mareykanka iyo Israa'iil ba iska qoomamaynayaan tallaabooyin qaldan oo ay markii hore xisaabo qaldan isku dhufsadeen si ay Iiraan u weeraraan. sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda Mareykanka ayaa labadooduba waxay isku raacsan yihiin in xisaabtii lagu weeraray wadanka Iiraan ee la doonayay in lagu burburiyo ay ahayd mid si qaldan la isku geystay, isla markaasina waqti aan ku habboonayn tallaabooyinkaasi la qaaday. Mareykanku tan iyo intii uu dagaalka bilaabay waxa uu ku waayay hantidiisii ugu badnayd ee bariga dhexe u taalay. Waxa khalkhal galay dhammaanba saldhigyadii uu ku lahaa bariga dhexe oo Iiraan ay si kas ah u beegsatay, iyadoo waliba si gaar ah u beegsanaysay saldhigyadu siday u sii kala muhiimsan yihiin, iyadoo burburisay raadaradii u yaalay bariga dhexe. raadaro uu qiimahoodu taagnaa in ka badan $1 bilyan ayaa lagu burburiyay diyaarado yaryar oo aad u jaban. Sidoo kale iyagana waxa la baabiyay saldhigyo waaweyn oo ku yaalay wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Bahrain, Qatar iyo sidoo kale wadanka Sacuudiga. Dhammaanba saldhigyadan la beegsaday oo Mareykanka ay u taalay hanti fara badan ayaa noqonaya khasaaraha ugu weyn ee Mareykanku uu kala kulmayo bariga dhexe intaan wax kaleba la gaadhin. Sidoo kale waxa la soo daadiyay diyaaradihii uu wadanka Mareykanku ku lahaa bariga dhexe, iyadoo la soo riday diyaarado noocyo kala duwan leh oo qaarkood ay ahaayeen kuwa daroonis oo aan cidina wadin, halka qaar kalena ay ahaayeen kuwa ka dagaalamaya hawada bariga dhexe sida diyaaradaha lagu magacaabo F-18, F-15 iyo sidoo kale diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale inta ay hawada ku jiraan si aanay diyaaradahaasi u waayin fursad ay dagaalka ku sii wadaan. diyaaradii u dambeysay oo habeen hore ku soo dhacday bariga dhexe gaar ahaan gudaha wadanka Ciraaq ayaa noqonaysa fadeexadii ugu dambeysay Mareykanku uu kala kulmayo dagaalka ka soconaya bariga dhexe. Sidoo kale Mareykanka oo markii hore u soo xaydxaytay inuu qasab ku furo marinbiyoodka Hormuz, isagoo oo maraakiibta xamuulka ah ku amray inay qasab ku soo maraan marinbiyoodka Hormuz, isla markaasina aanay dhag u dhigin digniinaha ay siinayso dowladda Iiraan, ayaa haddana taa ku guuldaraystay kabacdi markii ay dowladda Iiraan ay si qasab ah u burburisay maraakiib isku dayay inay qaataan amarka Mareykanka. dowladaha reer Yurub iyo kuwa bariga Aasiya ku yaala ayaa dalbanaya inay maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormuz ay uga amar qaataan dowladda Iiraan, iyagoo ka talinaya hadanahooda iyo sidoo kale waxyeello soo gaadha maraakiibtooda ka gudbaysa marinkaasi. taasina waxa ay mar kale fadeexadii labaad ku noqotay Mareykanka oo la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa uu kala kulmayo gudaha Iiraan. dhinaca kale Israa'iil oo ka mid ahayd xulafada Mareykanka ee bariga dhexe ayaa iyaduna wajahaysa khatar dhinaca amniga ah kabacdi markii ay howlgabeen ay shaqada joojiyeen gebi ahaanba raadaradii hawada Israa'iil ilaalin jiray, kuwaasi oo ogolaanayay in la qabto gantaalada ka imanaya dhinaca Iiraan. hase ahaatee haatan waxaa la arkayaa gantaalada Iiraan oo iska maraya hawada Israa'iil, isla markaasina ku dhacaya halka ay doonaan, iyagoo oo aan waliba la maqlin wax digniin ah oo samaynayo raadaarka hawada Israa'iil. taasina waa fadeexada kale ay wajahaysa Israa'iil qudheedu ay kala kulmayso dhinaca Iiraan. marka la isku wada geeyo xulafada la dagaalamaysa Iiraan oo ay kow ka yihiin Mareykanka iyo Israa'iil, labaduba waxay si weyn ugu guuldaraysteen sidii ay Iiraan u burburin lahaayeen kabacdi markii ay la kulmeen cadaadis ka weyn midkii iyagu ay ku hayeen Iiraan. Mareykanka oo la kulmaya cadaadiska uu kala kulmay saldhigyadiisii oo la burburiyay, diyaaradihiisii dagaalka oo qaarkood la soo riday iyo sidoo kale amarkii dhinaca marinbiyoodka Hormuz oo dhag jaraq loo siin waayay, iyo Israa'iil oo ay howlgabeen raadaradii wada u ilaalin jiray si ay u qabqabtaan gantaalada ka imanaya dhinaca Iiraan. labaduba waxa ay noqdeen fadeexad ay kala kulmeen dhinaca Iiraan. dhinaca kale Mareykanku waxa uu filayay in wadamada reer galbeedka gaar ahaan kuwa reer Yurub ay iskarab taagi doonaan dagaalka uu Mareykanku kula jira Iiraan. hase ahaatee reer galbeedka gaar ahaan reer Yurub lafahooda ayay u baqeen, waxaanay ku dhawaaqeen intooda badan inaanay dagaalkaasi qayb ka ahayn. Spain iyo Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga iyo wadamo badan oo reer Yurub ah ayaa iyaguna ka gaabsaday. dhinaca kale wadanka Ingiriiska oo isaga si weyn loo filayay inuu qayb ka noqon doono ayaa isaguna dhagaha ka laabtay sidii uu uga gaabsan lahaa dagaalka ka soconaya bariga dhexe kabacdi markii uu arkay in gantaalada Iiraan aan loo babac dhigi karin, isla markaasina aanu ahayn dagaal si sahal ah ku soo dhamaanaya. dhaqaalaha dunida ayaa si weyn isku bedelay tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka Iiraan lagu qaaday kabacdi markii ay Iiraan wacad ku martay inay dunida dareensiin doonto xanuunka uu leeyahay dagaalka ka soconaya bariga dhexe. Iiraan wax weyn uma aragto in la burburiyo gudaha wadankeeda, hase ahaatee waxay
xoogga saaraysaa sidii ay dunidu hal mar ula dareemi lahayd xanuunka uu leeyahay dagaalka lagu hayo dalkeeda. Wadamada Carabta ayaa iyaguna ka tashanaya sidii ay uga go'aan qaadan lahaayeen isku halaynta Mareykanka iyo reer galbeedka ka bacdi markii la arkay waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, maadaama oo Mareykanku uu xakameyn kari waayay gantaalada iyo diyaaradaha ka imanaya dhinaca Iiraan ee sida taxtaxaashka ah intay ugu soo dhacaan saldhigyada Mareykanka iyo dekedaha muhiimka ah sida weyn u gubaya dhaqaalihii Bariga Dhexe. Wadamada Carabeed oo khadiyaan ka taagan gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan ayaa haatan deydayay halkii ay uga bixi lahaayeen shirqoolka uu Mareykanku u soo maleegay ee markii hore la moodayay in Iiraan subaxa horeba lagu quraacan doono gabagabadeeda, hase ahaatee haatan la baryayo sidii dagaalkaasi isaga ah looga bixi lahaa. gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa istaagay iyaga oo waliba ay wadamada Carabeed si weyn uga warwar qabaan halka ay ka heli doonaan cuntooyinkii iyo sidoo kale agabkii raashinka ee uga iman jiray dibadda, maadaama oo wadamada Carabeed aanay waxba beeranin. hase ahaatee inkasta oo lagu soo qaadi lahaa diyaaradaha hawada duula ayaan ahayn qaar suurtagal ah maadaama oo xataa hawadu ay xiran tahay. taana waxaa keenay gantaalada wadanka Iiraan ee meel walba taagan tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay.